waa bilow lagu dhisay waddo laami ah oo masaafo ahaan dhan 8 km waxaana gacan ka geysanaya maamulka degmada Dayniile ganacsato iyo shacabka ku nool degmadani iyo maamulka gobolka Banaadir muddo sanado fara badan kadib ayaa waxa ay ka qurux badan tahay markii hore oo burbur baahsan uu ka muuqday waddadani waxaana juhdi iyo dhaqaale intaba ku bixinaya maamulka degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho 8 km inta aan Facebook la qorsheeyay ay ahayd 8 km bar waay waa ilaa isbitaal Dayniile insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ilaa iyo wabiga oo socda hadii Ilaahay yiraahdo gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Cali Jaafar ayaa ka dhawaajiyay in dhismahani haatan socda muhiimadiisu tahay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadka mid fududeynaya iyo in horumar laga sameeyo kobaca dhaqaale iyo kan ganacsi ee degmadaasi intuu ku ekaan doono intuu socod doono ay ku xiran tahay taas oo waxaad fahmi kartaa waddo meesha in laga sameeyo waxa uu yeelan karto iyo ganacsi kuma cid kastoo isticmaalaysa ayuu anfaca ganacsi kale ma aha cid kastoo anfaca dadka bulshada qeybaha kala duwan anfaca ummadda muslimka oo jidka maraysa dhammaan anfaca cid walba anfaca taas insha Allah aan mar walba annagu waa jecel nahay inuu dhameystirmo tababarto hadii sidan loo diidin talaabada lagu dhisayo laamiga dhexmara degmada Dayniile ayaa waxaa soo dhaweeyay bulshada ku dhaqan degmadani waxayna aragtidooda ka dhiibteen sida ay u arkaan dhismaha shacabka degmada Dayniile aad iyo aad aan ku faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa waa waxaan aad ugu baahnayn isu socodka noo fududaanaya waa ganacsiga wax walba waa laami laamiga aad aan ugu baahnayn waa waddadu waa buuqajajo burbursaneed marka aad aan soo dhaweynaynaa waxaan ku qanacsanahay maamulka gobolka Banaadir iyo dadweynaha deegaanka oo iskaashaday iyo maamulka degmada dhismaha ay ka wadaan laamigan quruxda badan leh oo ah muddo 3 sano laami aan la dhisin aad baan ugu hambalyeynaynaa maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo inta ummado ka shaqeysa laamiga iyo muxsiniinta dadka ah oo wax la baxay aad ayaan ugu mahadinaynaa ma sahlana dhisme laami marka loo eego xilligan adag ee uu dalka ku jiro haddana maamulka degmada Dayniile waxa uu dhexda u xirtay bilow iyo dhameystirka laamigaasi waa kan mar kale gudoomiye Jaafar insha Allah waa aydan qorsha waa nagu jiraan meeshii laami la geyn karin in laami la saaro meeshii dhagax isgala la dhigi karin la dhigo meeshii jaga laga dhigi karin laga dhigo dadka bulshada degan degmada in loo fududeeyo adeega iyo socodka waxyaabaha aan xoogga saarayna waaye oo insha Allah aan isleenahay waa qabsoomi doonaan tani waa ifafaale muujinaysa talaabo hore uu maamulka u qaaday dib u soo celinta bilicda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir balse qaar ka mid ah waddooyinka dhexmara magaalada Muqdisho ayaa weli waxaa ka muuqda burbur lixaad leh oo ma aysan helin wax dayactir ah haba ugu darnaatee xilliga roobka guga Jaamac Maxamed Saalax Shabeelle TV Muqdisho